dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. Hanay Nuruddin ya qonto gamkede, hanay Nuruddin ya chaligi hesaugo, hanay Nuruddin ya qonto gamkede, hanay Nuruddin ya chaligi hesaugo. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أرضي سكسو نقود وناكسن ومركلة يا عشر كيني مركا سينيسكا حين وليكو ديحكينا شابتر كي لو يطمناد وفكا للدونا مركا دي الله يرادو عشر كي هوري عشر كي نحيقي هدين سحسوسينا أرضي وحكا الله يا عشر كاسي كلايمت كي وبسيدة بسعودة مركا عشر كي ناسي وحاوسيدة بسعودة دونا دي الله يرادو عشر كي نوري كلايمت كا marka waa 10.2 ayuu yahay farming ayuu ka hadlayaa wuxuu ka hadlayaa maxay farming tacabka beeraha ama beer qodaalka ayuu ka hadli doonaa marka way isla qaadana marka barardey casharkeena iyo dhageysi waan way farming waa beer qodaalka is the extensive cultivation of plants waa in dul is the extensive cultivation is the extensive cultivation waa in si weyn ama si ballaadhan loo qodo markaa dhulka loogu qodo markaa plants dhirta to yield food say u soo saaraan markaa maxay cunto to yield food say u soo saaraan markaa midhihi ama cuntada aan uga helno farming waa maxay is the extensive cultivation of plants waa in si ballaadhan loo qodo dhulka markaa oo loogu qodo dhirta to yield food say u soo saaraan cunto feed waa calafka xoolaha looga helo or fiber ama looga helo marka maxay cudbigii ama waxyaabihii duntaa marka certain types of farming dhir khaas ah ayaaba oo soo provided laga helaa medicinal dawooyinka or industrial ingredients ama waxyaabaha ay warshadu process karayso industrial ingredients ka haddaynu yar dul istaagno industrial ingredients ka waxay ka hadlaysaa industrial ingredients ku waxyaabaha product-ka ka soo baxa farm-ka ama beertii waxa isticmaalaya inta badan warshado oo process gareeya waxyaabaha aan qaar ka mid ah soo qaadano sida tamaandhada kale waxa laga sameeyaa marka ketchup-ta ayaa laga sameeyaa marka ma waxaan qasacda ama gurgurta u naqaano waa tamaandhadii oo la process gareeyo marka or grow ornamental products or grow ornamental products ama waxa laga beeraa marka waxyaabaha loo isticmaalayo for purification in la isku qurxiyo marka waxyaabaha waxa ka mid ah geedkan avocado oo kale waxa laga sameeyaa kareemo geedaha noocaas kale waxyaabaha la isku qurxinayo laga sameeyana dhir khaas ah ayaa loo beertaa si ay u soo saaraan product ah loo isticmaalayo marka ornamental products way crop farming developed in Asian time crop farming developed in Asian times wax soo saarka beeruhu waxa ay soo bilaabantay marka waqti aad u horeeyay crop farming wax soo saarka beeraha is developed in Asian times waxa ay soo bilaabantay waqti hore ama xilligii marka qaraabsiga iyo marka ugaarsiga as hunter and gatherers of stone age xilligii marka ugaarsiga iyo marka qaraabsiga hunter and gatherers of stone age xilligii marka ugaarsiga iyo qaraabsiga xilligii dhagaxa marka turning to cultivation of favorite food plants waxa ay u beddeleen marka xaggii ay ka soo gaarsan jireen kana soo qaraabsan jireen waxa ay u beddeleen marka inay beertaan cultivation inay beertaan of favorite food plants dhirta marka ay u baahan yihiin inay beertaan ayay u beddeleen marka modern crop farming beeraha marka casriga ah where gradually driving from halkaas oo marba marka ka dambeysa ama si talaabo talaabo ah iskaga beddelayay marka marxaladoodii hore search beginning through the continual selection tusaale ahaan waxay ka bilaabantay inay marba marka ka dambeysa kala xulshaan selection for large seed size midhaha waaweyn ayay kala xulan jireen waxay kala xulanayaan marka oo ay select gareysanayaan for large seed size midhaha ama iniinyaha marka aadka waaweyn improved fruits waxay hormarin jireen marka maxay fruitska ama midhaha aynu cunno sida marka liimaha iyo waxyaabaha la halmaalo oo kale and other desirable characteristics iyo marka dabeecado kale
ayay adeegsan jireen marka oo ay ku xulanayaan dabeecadaha kale waxaa ka mid ah ardayay inay ku xushaan marka dhir ka bixi karta carradooda dhir ka bixi karta marka ama la qabsan karta oo la adapt garayn karta marka maxay climatic conditions-ka xaaladda cimilo ee marka deegaankooga modern crop farming beeraha marka casriga ah varies widely in its scope aad iyo aad ayaa ay beerahani u kala duwanyihiin beerba beerta kale way ka duwan tahay ama xilligii hore iyo xilligan beeraha la beertaa aad ayaa ay u kala duwan yihiin waxa ay ku kala duwan yihiin ranging from intensive management xagga maamulka iyo sida loo maareeyo beerta waa ay ku kala duwan yihiin beerahaasi small plot spatula ama beero yaryar oo subsistence farms loo yaqaano oo dadku ay isticmaalaan waxa ay u wareegtay marka to large commercial farms beerihii yaryaraa waxaa loo beddelay markaa beero waaweyn oo ganacsi markaa covering beerahaasi waxay buuxinayaan ama ay qaadanayaan thousands of acres kumanaan markaa acre halka acre arday haddaan isla qaadano halka acres waxay halka acre uu qaadanayaa ama uu leeyahay 4.06 kilometer square kunkii acre ayaa intaa leeg halkana markaa kuma haysano kun karyaatee waxaynu haysanaa marka maxay thousands of acres kumanaan baynu haysanaa marka marka laba kun bay noqon kartaa ama saddex kun bay noqon kartaa ama afar kun bay noqon kartaa haddii halkii aku u dhigmo kunkii aku u dhigmo marka maxay 4.06 kilometer square marka waa dhul baaxadiisu aada u weyn yahay dhinac qofka ka qodaya ama cagafta dhinaca kaga jirta dhinaca kale cagafta kaga jirta inaanay is arag ayaa suurtagala marka way successful crop farmers beeraha marka ragga beeraha qoda ama beeralayda doonaya inay ku guuleystaan beertooda ama wax soo saarkooda ku guuleystaan must be experts waa inay khibrad u lahaadaan at selecting the varieties inay kala xushaan marka dhirta kala duwan selecting the varieties of plants inay kala xushaan marka dhirta kala duwan data are adopted kuwaasi oo la qabsanaya to their soil carradooda and climate iyo sidoo kale maxay cimilodooda marka ninka beeralayda ahi hadduu doonayo marka inuu beertiisan ku guulaysto ama uu doonayo inuu ku najaxo oo uu ka faa'iido waa inuu kala xushaa dhirba dhirtay ka wanaagsan tahay sidoo kale seeds-ka iyo iniinyahana waa inuu kala xushaa marka kuwaasoo u tixgelinayo inay la qabsan karaan ama ay ka bixi karaan carradiisa sidoo kale cimilada meeshiisa ama climate-kana ay la abdhowt garayn karaan marka they must be skilled sidoo kale waa inay khibrad u lahaadaan in preparing soil inay diyaariyaan marka maxay carrada ama land preparation-kii qofkana waa inuu khibrad u lahaadaa kow land preparation-ka markaynu ka hadlayno waxaynu istul taagi doonaa marka saddexdii nooc ee carrada loo diyaarinayo kow waa inuu sameeyaa marka maxay land clearing oo dhulka markaa marka hore baneeyaa primary cultivation secondary cultivation tertiary cultivation waa inuu dhulka markaa marxaladii kala duwanaa ee dhulqodaalka uu soo mariyaa markuu intaas sameeyo implanting waa inuu ka beeraa markaa maxay marxaladaha kala duwan ee land clearing-ka ama preparation-ka lagu sameynayo carrada markuu ka gudbo waa inuu markaa maxay ka beeraa dhirtii implanting waa inuu dhirtii ka beeraa growing dhirta oo markaa xanaaneeya inta ay korayaan protecting ka ilaaliya marka wixii animalis ee cunaya sidoo kale insectiska ka ilaaliya weeding uu sameeya uu harabada ka ilaaliya sidoo kale waxa uu sameynaya harvesting stage-ka marka ay gaadhaan ama xilligii la goosanayay waa inuu iniinyaha goostaa marka storing crops waa inuu markaa midhahana sida loo istoorgareeyo ama silage making-kii ama hayha u sameeyo sida midhaha loo istoorgareysana waa inuu qofkaasi garanayaa oo uu aqoonteedi markaa leeyahay way vegetable farming beeraha markaa laga soo saaro khudaarta compared with other types of farming marka la barbar dhigo noocyada kale ee beeraha marka ee cereal crops-ka requires waxay u baahan yihiin substantial skills waxa ay u baahan tahay marka khibrad saa'ida substantial skills waxa ay u baahan yihiin beerahan ka soo baxaysa khudaartu khibrad saa'ida ayay u baahan yihiin in order to be successful si uu marka ugu guulaysto ama uu ugu najaxo marka beertiisii way beeraha marka aynu ka beeranayno cereal crops-ka ama legumes-ka noqdaan ama marka cereal crops-ka kale noqdaan iyo beeraha laga soo saarayo khudaarta way kala duwan yihiin marka loo eegayo khibradda iyo sida loo isticmaalayo xitaa sida loo beerayo
ayaa ku kala duwan marka halka marka vegetables ka waxa loo beeray inta badan row planting waxa la yaqaano halka kuwa kalena dispersal loo beero oo la shiniyeeyo marka way growers ka dadka beerta baranaya beeranaya beerta ay beeranayaan marka waate waa beerta aynu soo sheegnay vegetables ka ama dhirta khudaarta leh kuwa laga beeraya growers must aim at ninka beerta qodaya beertiisa waa inuu uga dan lahaadaa kow qodobada soo socda u tixgelin doona qodobka koowaad muxuu ka hadlayaa qodobka koowaad waxa uu sheegayaa producing high quality waa inuu soo saaro cunto tayadeedu ay aad u sarayso attractive vegetables khudaar dadka soo jiidanaysa that the public will want to buy oo ay u baahan yihiin dadku inay iibsadaan waxaan kaa gadmayno suuqiba kaa galayn oo quality-gaagu liito quantity-gu inuu yar yahayba haddaad suuqii geyso dee cidna ma eegayso ama waxba kuma falayaan markaa unsealable product buu noqonayaa maxsuul aan laga iibsanaynin ayuu kaa noqonayaa markaa qodobkeena labaad maxaa uu sheegayaa qodobkeena labaad waxa uu sheegayaa soil preparation waa in la diyaariyo markaa ama la qodo carradii based on the latest research iyadoo la sameynayo markaa maxay cilmi baaristii ugu dambeysay oo waxaa la qaadanaya markaa random sample iyadoo inta badan carrada ama beertaada afarteeda dhinac la shan meelood oo ka mid ah laga qaato markaa carrada kadib lab test la mariyo dabadeedna la ogaado markaa nutrientsku sida ay ku yihiin dhammaan beerta oo dhan nafaqadu ku filan tahay mise nafaqadu dhinac keliya ku ururtay iyadoo cilmi baaristii ugu dambeysay la sameynayo waa in la sameeyaa markaa maxay research ama cilmi baaris markaa qodobkeena saddexaad waxa uu ka hadlayaa markaa planting crops in la beero markaa dhirtii planting crops dhirtaa la beeraya la beeristaa la beeraya dhirta waxa ku jirta maxay waa in si qorshaysan loo beera waxaanaad beeraysaa waa maxay ma hadduu yahay markaa sida crobiskii dee sideyna caadiga loo shiniyeynaya laakiin hadduu yahay vegetable farming kan aynu ka hadlayna iminka wuxuu u baahan yahay in la qorsheeyo oo laga fikiro hadhow toole sidee baa loo goosanayaa midhahan haddii aad beertii tamaandhada ku shiniyeyso ama aad isticmaasho markaa habkii dispersalka hadhow toole toban geedna waad ku istaagi toban geedna midhaad ka goosan markaa hadhow toole waa inaad sii qorshaysataa marka aad for planting harvesting sidii aad u goosanaysay waa inaad qorshaha ku dartaa markaa marka horeed beerayso ayaad sii qorshaynaysaa markaa qodobkeena afraad wuxuu ka hadlayaa arday growing crops waa in la beertaa markaa midhihii waxaa la beeranayo waxaa lagu talagelayaa wixii effecti saameyn ku yeelanaya in markaa laga hortago attendant weeding and pest control waxaad niyadda ku haynaysaa inaad mar kasta ka haramayso unwanted plantiska meesha ka baxa ee kula compitgareeya markaa cadeedii iyo markaa nutrientskii waterkii sidoo kale waa inaad ka goysaa best controlkii haddaad isticmaalayso besticideskiina waa inaad markaa geedahaaguma u baahan yihin besticides wax besticin ma jiraan aad mar kasta markaa farm managerkaagu uu indhaha kuugu hayaa markaa beertii qodobkeena qodobkaa ku xiga waxaan ku qaadan doonaa markaa ama wuxuu idin leeyahay waa qodobkeena shadaad ee the effective management waa in si wax ku ool ah loo maamulo water sourceska meelaha biyuhu ka imanayaan iyadoo loo isticmaalayo for irrigation in lagu waraabiyo markaa maxay beertii way beertaada saaad u waraabinaysaa ma drop irrigation baa ma real irrigation baa iyo waxaad isticmaalaysaa markaa maxay qasabadii wareegaysay baad isticmaalaysaa sideed u waraabinaysaa ma channel irrigation baa oo canal irrigationku waa in biyaha hal meel lagaga soo wada furo qeyb beertii isla markaana si takaari takaariya loogu waraabiyo markaa markaa irrigationkaa isticmaalaysa waa sidee beeraha qaar baan loo isticmaalan canal irrigationka oo kuwan vegetableska ay ka mid yihiin oo biyaha awooddooda qaar baa la kontrolaa oo dhammaan mineraliska ka wada qaadaya meesha oo dhan qaar baa goosanayaba xididka geedka oo la baxaya markaa irrigationkaa isticmaalaysaa waa ku nooceeya buu noqonayaa effective management of water sources for irrigation waa inaad si wanaagsan u maamushaa ama aada uga warhaysaa type of irrigationka aad u isticmaalaysa markaa for your farm beertaadi markaa qodobkeena lixaad wuxuu sheegayaa markaa competently harvesting and handling strategies waa inaad gebi ahaanba markaa midhihii aad ka goosataa markaa beertii and handling strategy isla markaana si wax ku ool ah oo markaa randiis leh midhahaagii aad u istoorgaraysataa markaa ilaa intaad geynayso marketkii ama suuqii looga baahnaa markaa markaa harvestingka haddaad maanta tiraahdo today sabtid oo kale waxaan goosanayaa beerta qeyb
isniintan qaybta kalaan goosanaya hadaad tiraahdo dee taymka u dhexeeya midhihii way kala bislaanayaan ilain geedkii kunbaad deynin waad ka goyso dhulkaa dhigtay jalaanta maadha haddaynu soo qaadanno midhaha markaad ku goyso dhulka dhigto cabaar hadday sii yeelaan ama after one day midhihii waxay isku wada bedelayaa gebigooguba casaan hadhow toole midhihii kale soo gurtay iyagoo markaasun bislaaday markaas ku wada rido qayb baa xoog u bislaatay oo aada u casaatay intaana marketkiiba geyn way xumaanaysaa amba kuwaalitigii midhahaagaasi hoos buu dhacaya sidoo kale waxay effects ku yeelanaysaa maxay kuwaantitigii darka waxaa laga yaabaa xabuubta ah in markaa haaf marka loo qaybiyo qaybi qurunto la daadiyo qayb keliya kuu soo hadho hadhow toole profitkii ama faa'iidadii aad ka raadinaysayna aada ka weydo markaa competently harvesting gebi ahaanba waa inaad ka goosataa beerta markaa midhihii aan handling strategies si wanaagsanna markaa aad u geysaa marketkii for the product maxsuulkaagii to maintain si aad u ilaaliso their quantity and quality tayadooda iyo markaa maxay tirada labadaba markaa waay qodobkeenna xigee ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa markaa developing and implementing well-planned sales strategies wax karsaa qorshe kama soo hadho markaa waa tii ahayd xikmad ingiriisiga if you fail to plan you plan it to fail haddaad qorshe la-aan ku talo gasho ama aad qorshe samaysan weydo waxaad qorshaysatay markaa inaad guuldaraysato markaa beertaada waxaad u samaynaysaa markaa maxay qorshe haddaad suuqi iyadoo ay ka taagan tahay 20,000 oo shilin oo somalilan shilina 20,000 oo somalilan shilin hadday ka taagan tahay suuqii tamaandhada aad tiraahdaan u 40,000 maan siinayaa dee waxaaga wuxuu noqonaya waxa aan lagaa iibsanin oo aan suuqii gelin suuqa ma gelaya markaa waxaagii oo wax la iibsanayo ma noqonayo waayo brickii baad surplus ku dartay saa'id baad ka dhigtay markaa mar haddaad brickii aad kor u qaaday wixii suuqii kaa geli maayo hadhow toolana aad unbay kuu khasaarayaan oo waxaagii ood ku khasaaraysaa markaa oo wax liita oo aan lagaa iibsanin ama quality-gii ay lahayd ayaa hoos u dhacaysa markaa marka waxaad samaysanaysaa developing waxaad samaysanaysaa aan implementing isla markaana aad u dejinaysaa mid dhaxalgala ama dhaqangala aad ka dhigi doontaa qorshe wanaagsan markaa qorshaha haddaad samayso dhaqangelin weydo wax effective ma noqonayo markaa qorshihii baad samaynaysaa developing well planning qorshe wanaagsan markaad samayso aad then implementing dabadeedna waxaad ka dhigaysaa qorshahaagii mid shaqaynaya markaa oo sales strategy oo ah markaa mid ku salaysan markaa qiimihii aad ku iibinaysay adigoo markaa eegaya profitkaaga iyo dantaadina ka dhex eeganaya markaa waay mistakeska qaladaadka offsites ilduufka or poor weather ama cimilada xumaata tusaale ahaan qaladaad uu sameeyey markaa farm managerkaad beerta u diratay ama ilduuf uu sameeyey oo insects beertii galay buu iska dhayalsaday ama cimiladii baa xumaato rainfallkii aad rajaynaysay ama roobkii aad rajaynaysay baaba dii waayo roobkii baa yaraaday can render a vegetable crops waxay ka dhigayaan markaa khudraddaadii unsightly mid aan la eegi karin oo tayadeedii ay aada u liidato unsuitable mid aan kaa gadmaynin oo aan suuqii kaa gelaynin markaa oo reduce yield ama waxay yaraynaysaa markaa maxay productigii ka soo baxayay below profitable level waxay ka yaraynaysaa markaa profitable levels xaggii laga faa'iidayey ayay hoos uga dhacaysaa markaa markaa deficit baad galaysa haddaad profitkii tegi weydo ood faa'iidadii heli weydo deficit inaad gashay noqonaysaa aad khasaarto markaa ninkaagii doonayay inuu wax faa'iida qof waxaad noqonaysaa markaa khasaaray oo faa'iidadiiba hoos maray markaa casharkeennaasi hadday bartaas ayuu ku eegyahay markaa qodobadaas unbaad isha soo marin doontaan ood ku hayn doontaan maskaxda growerska ama ninka beeranaya vegetable farmingku muxuu u baahan yahay inuu u soo saaro qodobada aynu soo sheegnay baad dib u raaci doontaan waay waxyaabaha kale aynu casharkeenna ku soo aragnay markaa waxaa ka mid ah in midhaha ama crobiska la selectigareysto markaa xilligan ay soo bilaabantay markaa waxbeeristu waxaa la yidhaahdaa waa 9,000 oo sano ka hor before BC waay waxay ka soo bilaabantay waa la yidhahdaa Middle East Mesopotamia meeshaa loo yaqaanaa ay ka soo bilaabantay cultivationkii ugu horreeyey waa nooc markaa cultivationku ka mid a markaa agricultural productiska markaa agriculturka guud ahaan waxaa loo qaybiyaa markaa animal productis iyo markaa crop production markaa casharkani wuxuu xuseeyaa markaa ama ula tacalluqaa qaybta loo yaqaano crop production arday casharkeena halkaas aynu kusoo gabagabayn doonaa intaynu isugu iman doonno duubinta xigta waxaan ku kala tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu